waxaan ka yaabay inaga dad soomaali nahay horta warqadahana meel kale imaaday waxaan ka imaaday meel xaafadeena dhexdeeda ah laakiin soomaali xaafadeeda degan waxa u sheegaya inaad soo baxdaan wax waraf guriga hortiisa waxaa laidinla taagan yahay warqado ana warqadaha wixii wanaagsanaa oo ay qoranayeenna waa say ahayda ugu sheega wixii dimuqraadi iyo waxaas ka jirana astrida dimuqraadi way tahay wadama dimuqraadigaaga ku jirta laakiin haddii xaafada bulbalaynka ka jira iyo inay uubaan la-aan tahay iyo uubaan idinku filan maa haysataan bas idinku filan maa haysataan xaafadda waa ogtihi inay laba bas leedahay baska buundada hoosteeda ka baxa iyo baska xagga ka baxa uubaanna aanaan haysan basaskuna aysan nagu filnayno mararka qaarkood 20 daqiiqo hal mar ay soo maraan oo taas barbarayn baa halkaas ka jira dumaradan kale oo joogaan ayaga diikooniyahana waa ogtihiin si wacan inay noo caawiyaan si fiican ay noo caawiyaan oo mid luuqadii qaar iyo mid aan luuqad aqoon diikooni way caawiyaan mid cusub iyo mid guriga xaafadda hore u deganaana isku sii bay u caawiyaan oo idinkuba taasoo kooda dhergisan tihiin kardaaskuna sidoo kale waxyaala badan oo positif ay ku tahay wadanku ku fiicanya way jiraan wadamada kale aynu kaga fiicanaa sababto waxaynu haysanaa xaafadeena xaafadaha kaleoo magaalada meelo kale caawimaad karaa sidaan laakiin innaga xaafadeena waxaan haysanaa guriga hortiisa waxaynu ku taalo meesha layna ka caawin laha ilaaha wax caawiyo horto laakiin xafiisyada ina caawin lahaayo dhammaan haddaa guri u baahatid xaafada dhexdeeda laga caawina meesha iskuulka ilmaha haddaa u baahatid xaafada dhexdeeda laga caawina xanaanada ilmaha ama kindergartenka haddaa u baahatid xaafada dhexdeeda laga caawinaya xafiis dowladeed haddaa u baahatid xaafada dhexdeeda laga caawinaya interview haddaa u baahatid xaafada dhexdeeda laga caawinaya baasaboor haddaa u baahatid xaafada dhexdeeda laga caawinaya intaasba magaalada kale waa kaga fiicannahay dhakhtar haddaa u baahatid xaafada dhexdeeda laga caawinaya oo lagaaga wacaya marka qolada diikooniyaha waxay ku fiican yihiin inaad sheegtaan idinkoon qofna kala jeclaysanayn aniga diikooniyaha dadkii hore u joogay iyo kuwa cusub iyo kuwa hadda imaan doona isku mid ba ii yihiin ma kala jeclaysto qofna qof kama jecli qofnana qof kama jeclaysto sababtoo qofkani inaad jeclaatid inaad nabcaatid meesha xafiiska uma fadhiyo ee shaqadiisa u fadhiyaa aduguna waxaad tahay qofkii qaxootiga ahaa ee loo shaqayn lahaa marka dumar badana waxaa arkaya daa'im markii warqadaha lala taagnaa aniga walaashiina ahay jirka ay keen xanuunaa dumar badan daa'im meesha markii warqadaha gabdhaha la taagnaa gabdha yar yar cadaana warqadaha buuxbuuxinaaye oo qoladan unishaft ka socda horta qaxooti bayna dhammaanteen nahay islaantarna waynu nahay ayaga laftirkood waxay ku leeyihin dad kale oo cusub haddii la keeno meeshaan ka warama maxaa dhici kara see waaye ma soo dhoweynaysaan ma ku faraxsantihiin gurigaaga adiga ma kugu filaya faamilkaaga saaxiib wanaagsan ma haysata haddaa saaxiib wanaagsan haysataad aniga waxaan sheegay inaan saaxiib wanaagsan haysto saaxiibteena haddii aysan shaqo la-aan ahayn ay maalmaha ugu badan 5 maalmood ay ila joogto sabti axadana caruurteeda ay la qaadato iyo ninkeeda faamilkeeda ay waqti la qaadato meel gobolan ay deganta iga timaado saaxiibo kale badanna aan magaalada dhexdeeda aan ku leeyahay laakiin dee marmar aan kulano ayagu iska ilmoola yihiin ana laftikeyga aan ilmoola ahay laakiin anugu waa shaqaale ahay oo ilmahayga aysan hadda aniga ila nooleyn marka idinka warqad haddaad aragtaan iyo qof cadaan waxa moodaysaan in ama ilmo la idinka qaadayo ama la idin dacweynayo ama qofkan waxxun idinka qoraayo qofkan waxxun ma qoraayo wixii waddanku ku fiican yahay iyo wixii xaafadda ku fiican tahay sidoo kale hadda xaafadda aan degannaha waxay leedahay mool moolku waa kan aan hadda ku dhex socdo oo biyahaas leh moolkaas waay wax walba hilib dad maahna wax walba waa laga helaa qudaartii baa laga helaa dharkii baa laga helaa farmashigii baa laga helaa wax walbaa laga helaa markadyadii waaweynaha baa laga helaa kuwii dharkaa laga helaa kuwan ah wax walba insaanka loogu talagalaa laga helaa hadda anigu farmashigiisa aan socdaa rabaa inaan dawo kasoo qaato waxyaalaha wadan ku fiican yahayn inaad sheegtaan oo fiican tahay
وحيالي كلنا عاد سيقى قابستيتلال والله كاساسة أم لينايا إذن أورت مقا عاق مقرأي سيقوم ريس هبلاي أو أدريس كاستيقن ومقا عاصله با ورقدا سوبو حسي قفكو لها يا مفهم كان سوبو حسي ميكستو تاسا وعر لنا هانا كبقننا دا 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 أم بالقوي ديني يا قصنا أيا تشبتا انتا سنشرا مشقي ساها شرعي ودنكيا تحيكتا ما يشتاق بروكشوف في صوماليا فما قف صومالي درشو صومالي كتوغاتها نسو قف درشو أستري كتوغاتها نسو قف قحوتيات صدح لا سمع الله أدور لكي أليس تاترى هاي قحوتي وانا هنا إذا كما هاي ستو حتى ترى هاي ستيسة مودن كاوا هنا إذا كما هاي ستو عدبتها حتى ترى هاي ستيسة مودن كاوا صوماليا إذا نكما هاي ستو انت واعدك ايا سمين كرا وليه كرا dadka smaayid ka hor garanay ka dhex garanaysa ma jirto in inaynu dhaafno oo dadka ka cararno oo deed waxa fiican ma jeedaan war ma shiga soo gaare waxa fiican wax saxayna jirto ay sidii kale salaam alaykum rahmat kayf alhal alhamdulillah kayf أنا بوصلي للحرنة يعني فرمشي جان سوى الكارة فرمشي جان لغان كل ما هذا قرقي قودوية مالكو قد حيالة مالكو حيالة بوص ديكا عينو بحينو و عينو اسكدينو انتكريسيون الآن في تلك عينا بحقلنا مالكي وحي ونفسنا عشيكتت وحي و كلانا عشيكتت وحواي استحقلقوا dadkan cadaanka waxay ka jecelin mujeeyno wadanka suuriyaaniga taas waa in la ogaahay laakiin dadkan isdhexgalka aad buu jecelin in ay dadka ajaanib ay dadka la galaan المركب سبحت لك قفك السويدي عليها قولوا ايشي يا حنونا دولي يا فاجنة كنينك أصول مالك السؤال يقرحنا إذا نترم marka waxba dhaafinina ciyaalka awlataan cidna idin kama rabto idna idin ma dhibaataynayso wadanku fiican yahay qofkii le isaga dhibaato lagu qabto leela dhibaateena maahane qof aan wadanka wax u geysa ag dhibaateenaso ma jirto cabsida iska daaya soo baxa codeeya lix kuna soomaaliya wadanka ku nool 400 oo qofood ma gaaraan inta citizenka wadanka ah أوتن كورا دينيس سن اورا سيبتيك ثانك وات اين ساكل يا يا اكو كتب يا قطا مي جدانا وكان هذا أول شيء كان صباحا دول اللي جم صوب كتة وأنا كان بس رقاق مرفع لا يعيدنا واحد كمرة بتدع من سنتين الماء حقه إذا ضاع واحد مكرر واحد واحد مكرر تمجرته صوم على حق مرة أنا مو عارف إن شاء الله واحد لا يمتقانا تحكي لك بالشد ومهم ina dadka dhex galno oo wixii xun aynu sheegno wixii fiican aynu sheegno khayr baad idin dhaafiyaan maca salaam soomaaliya meelaha saacsaadkee